And the Farhadu ibn Otahai, Somalan Otahai, Ergise, Broyo, Winana, I got a good time. Other than the Lai Surakilio, the Galaha, the Sotka, the Hiska, Intaba, Obeka Teresa, Hana Huala, the Lai Narabato, or whatever you know, Hikisho. إني وحكي بدري دونتو ومضن وكنو اللي انتكال حيسا برعي الله الرجيسا وحارتشيننا إن المباريستاني أي سهشو إن وضلاسي أي نور دي سنتو وردي ما انته الرجيسا وغفر حد بضن نمتشري با اللي قلق يدقائك كومتاليا إن وضلاسي انت بضن دي لناولي إلا هذا الهيين ay markii ugu horeysay hal talaabo oo wadada ku saabsan hore loo qaadayo aan waan soo dhaweynayna waa ku duceynayna ilaahayna waxaan ka baryayna in ilaahay subxaanahu wa ta'aala ilaahay loo suuro geliyo in wadadaasi ay dhisanto waayo haddaad dhulka marto dhulkaasi isagoo hodana oo qurux badan wuxuu deela dhismilaa iyo waxa weeye wada la'aan weeye marka haddii wadada suuro gasho dadka noloshoodu is bedeli dhaqaale badan oo ay noo marxi doona oo qofka marka aan deedan u lahayn meelahan kale ee toos buuxa u tagay ruud ka dhow ruud kale mari jiray ayuu helayaa taasoo ka dhigan in qofka dishtaalkii ka baxay ee dhaqaalihii kaga baxay inuu sii socdo ay marka uu yaraan doono sidoo kale dadkii dhul dhan oo ay marka aan isku xidhnayn baa isku xidhnaan doono oo wadadana xiriirin doonta arjine ina marka in wadadani ay ahmiyadda ay leedahay ay qara kara ku yeelato riijiga ka yeelato marka riijiga leeyahay wado ahmiyad weyn leh oo u dhow wadanka weyn ee garaska ay leedahay Ethiopia marka ahmiyadda ay leedahay inay gobol ahaan iyo wadan ahaan ba inay yeelato insha Allah ta'ala waana waxa kan ugu fara wax weyn aanu farxadeeda u idin la wadaagno ducayno iyo sida golaha deegaanka Hargeysa ay ugu koonaan doonto wixii garab looga baahnaado ee wadada ku saabsan inuu garabno wahaado agtaagnaado shaqada sidoo u qabso bulshada kaga soo aadana uu qabtay insha Allah ta'ala wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وغو الرأي أي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادة دهب شيل هول فضاي دي هاجة مالية ديد السلام عليكم السلام عليكم وحن بشاء الله هاي وذي تشركي نقوي سحاميد هاو أقلاني انترنت دعي فوقتي ينفي عن إذي كاقع يارو دلب انترنت كفيبركو أهمد حوارة بغن اسكو حالين لما دادالة بغن قرع 818 سياد نوبي حبناتو واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عندكش بصل واحد كوش بتاع حلم فرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا